السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انت وناكسن اخيارتنا داوان ايسا ايد الكيمبا ميل كستو اتشوكتان كسور رواذا مركلة ايو ميدكا ميدا برامش دينا ندار الشو برامش كان واكي لباد ايما انتو اسنين عان ايدين سو قد بنا ايو يدو برامش كان كي كو ري ايو ادو حيسا بدن اد كيلي كرتو معلومات كالدوان وحانا كداوان كرتا فيسبوك اينا يوتيوب كينا لبادبا هدو برامش كان واحينو كو ايغينا waxa ugu dambeyn guuleystay qolooyinkii meelka adadka ee yahuuda ee iyagu dawladda wadaaga ah ku jiray ee hadda xukunta Israa'iil waxa afka ciidda loo daray qoliyihii macallinka weyn uu gadaal ka taagnaa ee iyagu markaa doonayay in aan la codayn maanta hadaba baarlamaanka wadanka Israa'iil ayaa waxa uu u codeeyay arin ku saabsan إن أود محكمة السر للدمائية جرسور كودنكاس تاس ومريكن كي يحلف ذي سوء آدو دي تنعين هدب محاد عيا دود بحيو ووين الغبا غي تقال سكي أو لغبا غيو حالة يهود أو فراها كسي بحيسا أيان برنامج كان إذن كوكو فافاهين دورا سفاري رميد وحي كاعاون إساءنا ترير كاغا إيو صاحي بدا كونول دلال دورا aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay ilaa imika wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxa kamida Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda xawaaladan waa online kulan wanaagsan qiyaartana daawanaysa meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkii labaad ee maanta isniin aan idin soo gudbinayo barnaamijka waxaynu ku falanqaynaynaa sidaan horey idin kugu sheegay barnaamijyadii hore maanta oo isniina waxaa la sugayay baarlamaanka yahuuda go'aanka uu gaaro horaan uga soo sheekeeyay in laba qayb la isu haystay qolo wadaadada sheegata oo maaratay yahuuda oo tiraahda annagu xagga diintan u badannahay diinta yahuuda iyo qolo iyagu markaa dhanka kale ka soo jeeda ee leh diin iyo waxa kan ay ma jiraan annagu wax walba hal qasto ayaan aaminsanahay kuwa leh waxa la isku haystay markaa saan hore u sheegay haddana in yar baan ku celinayaa maxkamadda sare awooddeeda in la dhimo iyo garsoorka wadanka dawladdu ay awood yeelato hadda waxa awood lahaa codaynta koor maxkamadda sare iyo garsoorka maxkamadda sare iyo garsoorka waxay markaa jireen dhanka qolooyinka Mareykanka uu wato ee ah in wax walba la qasto qowmuloodka wax kasta waxa markaa qolooyinkan dawladda soo galay ee wadaadda isu sheega ayagu waa wadaad ma jireen kuwa wadaadada isku sheegaya yahuuda ah ayaa iyaguna dagaal culus galay si ay maxkamadda awooddeeda sharciga u dhimi lahaayeen muddooyinkan dhan waxa qaylo ka baxayay Mareykan iyo reer galbeed waa la yaabay ay lahaayeen yaan wax laga bedelin garsoorka yaan wax laga bedelin way ku adkaysatay xukuumadda Netanyahu Netanyahu inkastoo isagu aanu ahayn qolooyinkan wadaadada diinta ku adag yahuuda almaani uu yahay haddana dawladdiisa iyaga isbahaysi laaha oo ku jira hadduu hadalkooda diido dawladdii uga baxayaan wuu dhacayaa automatically marka saas darteed iyaga xaggoodu aaday xaaladdu marka way kululeed intaasoo bilood waxaa socday dibadbaxyo dawladda lagu cadaadinayo inay ka joogsato inay qadaha ama garsoorka taabato dhibankana way ku adkaysteen handadaad badanaa loo sameeyey wax badanaa la sameeyey shaqa ka farisiya la sameeyey xataa diyaaradihii dagaalka iyo ciidankii wixii jooga shaqada waa ka tagnay yiraahdeen waa joojinay waxaasoo dhan dawladdu jagjaga uma siinin maanta baarlamaankii loo ballansanaa la yimid iridda horteeda baarlamaanka saan horeydii kugu sheegteen dhooyina uga dhisnaa qolooyinka diidanaa arintan in baarlamaanka u codeeyo marka si kastoo ay tahay maanta baarlamaankii la galay qolooyinkii mucaaradku way isaga tageen sababtoo ah waa la codeynaa hadii la yiraahdo xal dhibaanada ee Israa'iiliyiintu waxay ka kooban yihiin 120 waxaa loo baahan yahay cod dheeri codeeri marka waa qoladii 60 ka badan hesha nimankan marka sida ay awalba dawladda wadaaga u soo dhisteen isbahaysigan ayaga ayaa baarlamaanka ku badan 64 cod ayay markiiba
كعضيين لنعي كلاء وحديدي لها مبجو جنب ويديدين ويسكغتغين مركا لحدني أفرتي حلبان اتمد ايا ايغو عدكي كشبتي ساس درتد شرعي ايو سيدا كون نغونيا ودن كمركا اودي محكمة السراء يقرصوركي والا دمي حناق اركاس ومريا معالي كوين دولدا ميل كعضك ان تنياهو وطو ماشي واكا ساري نالتاقي وركين واديد بريتو وحاكو باقي لقاتيرتا أوروكا إليهين ودن إسرائيل إني شاقادا كفري سنيان وأي كبيريان غلوين كان وحالا قسترربا كوان كان هلقا لابتي إليهين هاي أدى شاقالها إيا أوروكا شاقالها إيونا وكو باقين دادكي مضاهرات يدي واسيو حوجيين مضاهرات يو بدان على إسكو بلانسدي هقاميها معارض كوحولي يعي كما قوصر إنو أريدتان شرعية التي جينا محكمة دي سراء وأود دي لرمي أيام بريتا جينا ولي شرعية دي باريسا أريدتا ولي لنا عمر دي نوكان وحيليهين محكمة دي إذا وأود دي لرمي مع محكمة دي ماشان بارلمان كالسكولي وانا سعسينينا إليهين دقال سوكايا شاكتاية وحيد عاها دعان إليهين مركا نوكان سببتا أي قرصوركو أقومي تدايان مركا محايت dibaka marka garsoorku waxay ugu mitidayaan awoodda u dhimayaan waxyaabo badan oo aysan iyagu yahuud ahaan raali ka ahayn ayay qoloyinkan wataan waxa kamid ah waxyaabaha badan ee maartay cadaadis badan oo la saarayo nimankan falastiiniyiintu xataa way u dareen waxyaabaha maxkamaddu ay ka celin jirtay waxa kamid ah inay falastiiniyiinta waxay rabaan ku sameeyaan laakiin kuwan wadaado meel adag ah sheeganayaan waxa laga yaabaa inay dhibaatooyinka geystaan dhulka falastiiniyiinta inta hadda loo geysanayo ka badan geystaan waxay sidoo kale nimankan wadaado isku sheega iyagu ay diidan yihiin qowmuluudnimada iyo waxa kan iyo oo ay wataan qolooyinkan maraykanka iyo wadamada kale ay wataan ay wadanka israa'iil ka wadeen way diideen waxaan marka garsoorkan la dhimayo awooddiisa waxaas ku hoos jira macallinka weynna wuxuu u dagaalamaa marka waa waxaas xaaladdu marka halkaasay maree xaaladdu way kacsan tahay sida ka muuqata TV-ga ka arkaysaan mudaaharaadyadii way sii xoogaysanayaan dagaalkii sokeeye ee muddooyinkan laga digayay ayaa la sugayaa haddii Netanyahu uu ku adkaysto isaga iyo nimanka la socda ee mayalka adag inay go'aankan baarlamaanka marsiiyaan yuhuudda dagaal sokeeye gelay aldhahay dagaalkii sokeeya rabnaa ay taageen nimanka marka hadda waa la isbalansaday maalmahan waxaa dhici doona leeyahay mudaaharaadyo tii ugu xumeyd ee dhici doonta booliiska iyo mudaaharaadayaashu waa la isfarasaari doonaa sidoo kale qoloyinkan iyaga maanta wax ansaxsaday ee wadaad isku sheega iyaguna taageerayaal leeyihiin soo doortay taageerayaashooda iyaguna soo baxay yiraahdeen hala soo baxo taageerayaashaas markay soo baxaan iyo kuwa kan waa la isdagaalaa dagaalkii sokay marka halkaas ka bilaaban doonaa xaaladdu sidaasay socotaa yahuudii marka waxay ku sii lugaynaysaa wada aan la ogeyn halka ay ku dhamaan doonto haddaba waa arki doonaa xaaladda sida ay ku dhamaato wararkana waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyay aan idinkaga soo aruuriyey xaaladda israa'iil iyo yahuudiyo dagaal sokeeye aaday halkaabay marka ay wadadaasi cagta saareen macallinka weyne caru la jiifaa warkiisiyaa la diiday qolooyinkii uu watay waxa la qasta lahaa waa la jabsaday marka dee meele ku dhammaata arki doonaa barnaamijyada dambe ayaa idinkugu faahfaahin doonaa haddaba barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa fadlan intaadan ka bixin hayloobi sheer iyo like haddaad nagala socoto youtube-ka iyo haddaad nagala socoto facebook-ka labadaba haddaad ku cusubtahay subscribe youtube-keenna haddaad ku cusubtahay facebook-kana follow garee si barnaamijyadeena mar walba aan soo gelino ay markiiba kugu soo dhacaan waa faa'iido intaan mar kale kulmayno meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.